xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaadee. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhammaystirka dood ku saabsan xeerka qoontada haweenka, waxaana kulankani soo xaadiray 143 xildhibaan, iyadoona uu jirgudoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. waxaa noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod, macnaha qof iyo cod barka meesha lagu hadayo waa halkaa. markaasaa bahalo dadban iyo doorasho aan jirin lagu mashquulinayaa, war baarlamaan awoodda adaale intaad brogaraam soo dejisay ayaabaad xukuumadda iyo dad fulan u dhibatay. hadday fuli weyday dembiga adigu ma lihid. adiga one man one vote micnaheedu waa maxay? one man one vote waa in dalka oo dhan lahayo. waxaan idinka codsanayaa raggiina soomaaliyeed, annaga waxaan mudannahay 77% because soomaaliya meeshaad gaarsiiseen waad la socotaan. dhibaatadaad nagu rideen aboodka kulligiin inta fadhiya maanta hooyo qof aan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin soomaaliya maba joog. haddaan dhah dembiga ma soo gaaraayo. maanta inaad saxan dahab ku siisaan, aad xishmaysaan ay ahayd, inaad doodisaan xaq uma lihdiin. koraasta la qeybiyey ee dadka qaarkood ka hadlayana waa midaan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeenna. ma annaga dastuurkeenna iyo waxaan isku afgaranay ma soomaalinimadaan diidanahay, mise annagaa dan gaar wadana waxaan ku soconaba garan laa koraastana ku fadhiya. in siyaasaddii ay noqoto 130 inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye. hadduu ilaahay yidhaahdo horta markii la gaaro one person one vote la gaaro, siyaasaddan oo qof walba soo istaago ayadaa isa sixi doonto. markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay axsaabta markay timaadana inay ku talagalaan 130 iyo wax ka badan. laakiin maanta waxaan u taagannahay in ay doodaanba iska soo gaabato oo raggeeni wiilasheeni oo shalaytan nagu caawiyey qaar badanaaba caddeeyo codkooda inayna siiyeen. haweenka soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qoondo aan ka yarayn 30% xubnaha musharixiinta xisbi kasta. sida ku cad qodobka 23aad farqadda 4aad sharciga doorashooyinka qaranka. tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen, axsaabtana ay ku waajibinaysay inay 30% goondadooda ku soo gudbiyaan haweenka. farqadda 2aad waxay sugaysaa muxuu ahaa kuraasta haweenka loo xiray. kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ah ku tartamaan